fadhigii saaka iyo shamudaneyaasha aqalka wakiilada Soomaaliya isla markaana uu shirku dominay gudoomiye cusub ee golaha siyaasadda Maxamed Farah warfidiinaduna dib u joogka intii kulanku soconay kadib markii gudoomiye cusub ee golaha siyaasadda kala xogeyaha guud ee golaha wakiilada ay ciidamada amniga golaha fareen in habeenadii warfidiinadu aanay soo gudbi karin xayndaabka guud ee golaha wakiilada ay waxmadaneyaasha fadhigaas iga soo hadlay saaka cod aqlabiyada ku meel mariyeen inuu noqdo gudoomiye ku xigeenka koobaad ee golaha sii xiliban Axmed Yasiin Sheekh Cali Ayale oo tartan adag la galay xiliban dhowra tanaasul ay mashruuciinta qaarkood sameeyeen kadib waxa isugu soo haray xiliban Axmed Yasiin Sheekh Cali Ayale oo helay 10 cod xiliban Xasan Daraar Hufane oo helay 16 cod iyo sidoo kale xiliban Axmed Cabdi Kaahin oo helay 1 cod daana waxa aqlabiyad ku helay kursigaas xiliban Axmed Yasiin Sheekh Cali Ayale waxaanu inta ka dib la hadlay warfidiinada isagoona si weyn u bogaadiyay xilibanadii codkooda siiyay marka waxaan is leeyahay dareenkaygu mas'uuliyadintii hore ka badan ayaa i fuulay oo ah hoggaaminta 28 mudane oo kala afkaar duwan kala xisaab siyaasadoodu kala duwan tahay haddana isku hayntoodii la doonayo qadanta qaranka inay meel uga soo dejistaan oo wixii loo igmaday ay ka soo baxaan shuruucdii dalka u sameeyaan siyaasadii dalka hagaan marka horta waa culaysinteeda leeg waxaan ilaahay tala saaranaya inuu ilaahay igu guuleeyo sawirka gudoomiyaha golaha wakiiladu inuu ka soo jeedo gobolka Sool gudoomiyaha xigeenka wadna inuu ka soo jeedo gobolka Awdal wuxuu muujinayaa sawir qaranimo wuxuu muujinayaa sawir wax wada lahaansho hor istaagida warfidiinada ku guda jira gudashada waajibaadkooda shaqo ee la xidhiidha soo tebinta wararka ka dhaca golaha ee uu ku bilaabay gudoomiyaha cusub ee golaha siyaasadda Maxamed Farah oo kaashanaya xogeyaha golaha wakiilada ayaa haydnid soo taxnay dowrka cisha laga soo gudbay waxaana si adag arrinta u cabaaray ururka TV-yada madaxa banaan ee Soomaaliland iyo sidoo kale gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliland Maxamuud Cabdi Jaa way jirtaa runtii in fadhiyadii golaha wakiilada ee lagu dooranayo hoggaanka golahaas runtii saxaafadda runtii lagu hor istaagay oo maalintii hore ururku waa la socday waana kala hadlay mas-uuliyiinta golaha waxaana ballan qaadeen sidii warbaahinta ay ka sheegeenna in ay saxaafadda tixgelinayaan inay soo diin doonaan fadhiga dambe kii horena cudurdaar bay ka bixiyeen runtii haddana maanta waxa dhacday in maanta saxafiyiinta haddana mar labaad laga hor istaago iyadoo waliba loola dhaqmay qaab lagu bahdilayo de xirfadoodii oo sumcadoodii lagu dilayo inta la yiri de soo fariista halkan soo istaaga ku soo gal list baa la idin keenayay aad ku soo gudubtaan oo de ciidamada ku soo dhaaftaan in haddana natiijadii ka soo baxday golaha uu banaanka loogu sheegay runtii waxaanu aragnaa de arin aanay geeyin arin nasiib daraar runtii ama xuto oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV ka caalamiga Somali Cable magaalada Dargeysa.